wasiirada wasaaradaha horumarinta jidadka iyo sidoo kale boosaha iyo isgaarsiinta mudane cabdillaahi abakor iyo sidoo kale cabdiweli cabdillaahi sheekh suufi kulankan oo gaargaar ay ula yeesheen ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku labadaasi wasiir markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka naasir cali shire iyo sidoo kale labadaasi wasiir cabdiweli cabdillaahi sheekh suufi wasiirka wasaaradda boosaha ee somalilan ayaa intuu hadalkiisa ku guda jiray waxa uu sheegay inay xukuumadda somalilan waddo qorshe ay ku doonayso in hal shirkad oo qura la isugu geeyo isgaarsiinta kala duwan ee dalka si meesha looga saara buu yidhi loolanka ay shirkaduhu ugu jiraan isgaarsiinta dalka inoogu yimi kulanka gaarkan wada yeelanay runaantii kulankaygu wuxuu daarnaa oo aad si faahfaahsan aan uga wada hadlay shaqada guud ee qaranka u hayo baan aada uga wareysanay iyo tallaabooyinka insha allah tacaala aan ka rajaynayno inay wasaaraddani ay qaado oo gaar ahaana guddideedu waxaan in badan daba soconay xeerka number 50 ama konton oo golahan ka baxay 2014-kii in aanu ku dabagalno bal xeerkaasi fulo waxaan aad iyo aad aan uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan oo xeerka ku qoran sidii loo abuuri lahaa commissionka waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii loo dardar gelin lahaa in interconnectionkii isgaarsiinta ee shirkadu inuu dhaco iyo sidii gatewaykii loo samayn lahaa boostii loo abuuri lahaa country corkii isaga laftiisa oo runtii wasiirku markuu xilka qaadayo ku ballan qaaday sidii loo suurtagelin lahaa waxaan kaloo aasla eegnay waxyaabo fara badan runtii oo ku saabsan diinay waxa uu ah buddigii asaas sharciga lagu maamulayo isgaarsiinta xeerka number 10 ee baarlamaanka saxii 2014-kii oo diyaara marka anigu wasaarad ahaan diyaar baan ahay inaan fulino oo dhammaan waxa ku qoran aan hirgelino oo wax badan oo xuquuq oo dadku ay leeyihiin sheegaya ugu horeeyo arrinka interconnectionka qofka macmiilka oo ah shirkadaha isgaarsiintu wuxuu xaq u leeyahay oo ka mid ah xuquuqdiisa uu ku leeyahay shirkadaha inuu la hadli karo qofku doono ha sito nambarku doono ama shirkadu doonaba ka sita nambarka waa xaq u leeyahay marka shirkaduna oo diyaar san ka war hayno farsamadeedina gacantaan ku haynaa waxaan ku hirgelin doonaa insha allah xilliga ugu horeeya waxaan isleenahay intaanu dhammaan sanadku waa idin suurtagal taasi marka waa taa waxa kaloon ka hadalnay si guud isgaarsiinta oo run ahaantii ah qayb aad iyo aada uga mid a dhaqaalaha waxaa ka mid ah in qalabka standardka qalabka shirkadaha ay adeegsanayaan ahaado qalab standard oo waafaqsan dunidu siday maaragtay qalabka u maamusho waxaa ka mid a maaragtay qofka iyo macmiilka iyo adeega loo maaragtay u gudbinaya shirkadu inuu ahaado adeeg mar walba la heli karo oo tayadu sarreyso oo maaragtay qanciya baahiyaha maaragtay qofku u baahan yahay taan kale aad iyo aad baanu aan uga wada shaqaynay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka mudane cabdillahi abakor oo runtii aan waxaan aada uga wada hadalnay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinku shaqada ay hayso waxa u qorshaysan iyo halkay imika marinayaan howlahooda waxa aanu si gaara usi uga sii wada hadalnay waddada ceergaabo oo runtii halbowle ah qarankana muhiim u ah oo 370 kilomitr ah haddii laga jaro ilaa iyo inay af mudabo noqonaysaa 248 kilomitr halkii u marayso waxaan kaloo runtii aada uga sii wada hadalay hantida ku baxday oo ahayd hantii laga soo qaaday ilaa dugsiyeena hoose isla markaana uu markii hore gacanta ka hayay wasiirkii hore ee madaxtooyada xirsi ilaa iminka kharashka ku baxay waa intila maynaga ayaa wada hawshaa wada qabanay oo iska lahayn qaran ahaan shaqayn dhow hore uga cawdeen mas-uuliyadii naga horreysay lakiin anaga waxaanu ballan qaadnay inaanu wada shaqayn dhow la samayn doonno waxay allaal waxayd ay nooga baxdaana inaanu siin doonno insha allah haddoo la ka dhigo waxayna weydiiyeen su-aalo ah wixii lacagta ku baxday kuska guud ee wadada mashruuca ceergaabo waxna waa wax naga horreeyay annaga wasaarad ahaan iyo mas-uuliyiinteeda in annaga gacanta ku hayna waanu sheegnay bishii intaan ku bixinno miisaaniyadda qaranka inay ku jirtaa waxa kaloon u sheegnay in mashruuca 100% ee dowladda soomaaliland ay gacanta ku hayso cid kale inaanay naga caawinin sanduuqan horumarinta wadooyinka amba s d f sanduuqa horumarinta soomaaliland s d f-na inta badan waxay naga caawiyaa oo wadooyinka hore u jiray laakiin waddada ceergaabo oo wadda 100% soomaaliland ay gacanta ku hayso
geesta kale Cabdullaahi Abokor wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ayay warbaahintii goobjoog ahayd waxay weydiisay bal hadda inay jiraan iyo qorshaha uga yaala bal hadda inay jiraan iyo qorshaha uga meel yaala shirkada gaar loo leeyahay kuwaas oo bixiya liisamada gaadiidka kala duwan waxaanu ku jawaabay iyo horta waxa jira guddi ayra guddiga dhaqaalaha horumarinta guddiga horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliland oo interministerial committee arrimahaas iyo arrimo fara badan oo kalaba ayaa gacanta ku haya go'aan baan kulli insha Allah laga soo saari doonaa arrinkaana inta guddigaasi go'aan ka soo saareyso Cabdi Samad Cali Axmed Television ka Caalamiga Star TV Hargeysa.